Doorashadan oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland. Waxa sidoo kale joogay wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha ku xigeenka duqa degmada Gaalkacyo iyo dhalinyaro matalaysay dalada ay isugu yimaadaan dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug. Waxana doorashada halkaas ka dhacday ku tartamayay xubno kala duwan oo u tartamayay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku xigeenada. Waxana jawiga doorashadu ahaa sida tan. Anigu ah musharax faarax jaamac Umar kana socda madasha nabad ee dhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug waxaan halkan ka ballan qaadayaa in hadii la iga guuleysto shaqada aan isu soo sharaxay natiijo walba wax halka ka timaada aan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada wixii ka soo baxa waanu aqbalaynaa aniga oo ah Cabdiqani Usmaan Yuusuf una tartamaya guddoomiyaha dalada ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug waxaan diyaar u ahay inaan ku qanco natiijada ka dhalan karta doorashada halkan aan u joogo maxsantay anigu ah Aashin Cabdullaahi Haashi oo ka socda Galdogob Medical Association waxaan cadeynayaa inaan ku qanci doono doorashada ka soo baxda walaashay Siciidana aan u hambalyeyn doono haday iga guuleysato insha Allah anigu ah Naciima Siciid Cali oo ka socda ururka Mudug Girl Safing Organization waxaan halkan diyaar u ah inaan ballan qaado haduu walaalkay Haashim iga guuleysto inaan soo dhaweynayo lana shaqeynayo falaasay duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare ayaa labaduba waxa ay ka hadleen doorashada ka dhacday qolka shirarka ee madaxtooyada magaalada Gaalkacyo oo ay goobjooga ka ahaayeen in aad raadisaan gudnimadii dhalinyarada gobolka Mudug inkasta oo waxaan waa wareegta insha Allah rajaynayo next time inuu ku soo bixi doono
doorashada soo socota insha Allah. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Puntland ayaa labaduba waxa ay u hambalyeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka loo doortay dalada Dudmudug ee gobolka Mudug. Isano waxaan idin sheegay natiijadii iyo saddexdii musharax dhibcaha ay kala heleen. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Salaad Kaarshe wuxuu helay hal cod. Faarax Jaamac Omar wuxuu helay saddex cod. Cabdiqani Cismaan Yuusuf wuxuu helay toban cod. Waxaa guuleystay doorashadii ku guuleystay guddoomiyaha dalada Dudmudug ee gobolka Mudug Cabdiqani Cismaan Yuusuf. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa ka soo qayb galo xafladan lagu dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka ururada gobolka Mudug daladooda ee Dudmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay hanaanka hufnaanta iyo caddaanka ee halkan doorashada ku dhacday. Run ahaantii waxay u muuqataa, waxaad la socotaa dowladda Puntland inay hadda cagta saaray tubta dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka. Waxay u muuqataa marka in doorashooyinka hanaanka noocaana loo qabto inay tahay tub ay dadku ugu diyaar garoobayaan, waxna ugu sii baranayaan inay ka qayb qaataan si furan doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee soo socota hadii la hayo ee hanaanka dimuqraadiga ku dhici doonta iyo guud ahaan hanaanka dimuqraadiga ee madaxdeena ku dooran doono in dadku diyaar garoobaan. Marka in dhalinyaradu arrintaas ay qeyb ka noqoto oo ururadooda ay ku doortaan hanaan noocaan santuuq lagu codaynayo waa fure wanaagsan, waa calaamad wanaagsan, waa mid dadku ay ku kala baxayaan, waa mid dadka u hagaysa is-aaminaad iyo kalsooni natiijooyinka ka soo baxaya doorashooyinka. Maxamed Cabdi, Puntland TV, Galkacyo.